السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا عشق قيمة بدن كلانتي وناسن كون السر دو هذا برنامج كان لو ذاقنا إيه دبعا أقول ما قعدنا تدبات كان سكور هذا عالم كل قد ديوان قلي أنت بدن برنامج كان لو ذاقنا ما لنت سنين توحان وقصة قادنا معلومات سكور هذا هل تدبات لقد ديوان قلي عالم ك وحان السر اسمي كقصة حيقنا بيش كرسمي كإسكال نحيركم بدا عكت عالم كمامولان في فلو يقانو هذا هو تدبات كان عوانا ذو حاقيب كي قارك من عيارتو إذا عالم كو عان سنو قيب كي كريستان ونالدو صلاة ابنهي بثومس مولر يحيدك كالوفر بدن waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad daawadayaasha qiimaha badan record uu sameeyay Thomas Muller oo u ciyaaray kooxda FC Bayern Munchen wuxuu noqday ciyaaranka labaad ee taariikhan u soo gashay Bundesliga Jarmalka inuu goolasta 206 kulan guushaana wuxuu gaaray Thomas Muller kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munchen 2 gool halay kaga badiyay kooxda FC Köln ayagoo safare Muller ciyaartan shabaq ayuu gaaray waxaana ku soo dhaweeyay darajada ninka lagu magacaabo Oliver Kahn oo hore u ahaa taariikhan ciyaaran kaliya Bundesliga Jarmalka u soo gashay 206 kulan inuu goolasto soo kala todobaadkan ciwaanada waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Diego Jota oo kooxda Liverpool u dhashay goolkii 10 kumaad taariikhda kooxdan wuxuu goolkan ka dhashay naadiga Daanishka lagu magacaabo Midtjylland kulan ka tirsan UEFA Champions League oo Anfield lagu ciyaaray kooxda Liverpool 128 sano jir taariikh ahaan goolkoodii koowaad waxa la dhashay taariikhan ciyaaranka lagu magacaabo Jock Smith taariikhda markay September 1892 waxa kale ciwaanada waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo todobaadkan kubadda cagta ku soo laabtay kadib markii 19 saacadood uu ka maqnaa ciyaarankan Portugiiska waxa ku qaadatay 126 sekin oo kaliya laba gool uu ku dhashay kulankii Yvonne Sbashi saddex gool halka ka badiyay asagoo badal ku soo galay taariikhan waxay noqonaysaa markii labaad CR7 oo kulan badal ku soo galay soo kalne u soo galayse laba gool ka badan dhasho waxaana dib loogu laabanaa December 2006 mar uu ka tirsanaa kooxda Manchester United ciyaar badal lagu soo galiyo oo dabcan laba gool ka dhashay kooxda Wigan soo kala daawadayaasha qiimaha badan CR7 wuxuu ku jiraa bilaabashadiisa ugu wanaagsan kulamada horyaalka markii laga cabir qaatay sababta ciyaarankan saddex kulan haatan Italian Serie A ka soo muuqday wuxuu ku dhaliyay 5 gool dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan soo kala todobaadkan ciwaanada waxaa qayb ka ciyaaranka Spanishka aan la boonboonin ninka lagu magacaabo Iga Aspas wuxuu noqday taariikh ahaan xiddiga Celtic uu goolasha badan maadaama haatan uu dhashay 105 gool kulamada la Liga Spain ee kooxda Celtic uu ciyaaray wuxuuna dabcan dhaafay legendiga kooxda Celtic ee muddo dheer ah ciyaaranka uu goolasha badan ninka lagu magacaabo Manuel Hermedo laakiin nasiib darro Iga Aspas todobaadkan goolku dhalshay uu ku filnaa kooxda Celtic maadaama ay gool darro kala kulmeen 4 gool hal kooxda Real Sociedad oo horyaalka Spain hoggaaminaysa soo kala markii aan fiirno todobaadkan iskoorada waxaa qayb ka ah Karim Benzema oo dabcan ku biiray darajada ee Lionel Messi iyo Ryan Giggs maadaama uu noqday ciyaaranka saddexaad ee taariikhan u soo gashay UEFA Champions League 16 xilaarad oo kala duwan shabaq inuu gaaro wuxuuna Benzema darajadan gaaray kulankii Real Madrid barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda Borussia Mönchengladbach dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Zlatan Ibrahimovic isagana ciwaanada qayb uu ka yahay kadib markii gool qalaamay ragood qurux badnaa uu ka dhalshay kooxda Udinese ciyaarankan haatan waxa uu soo gashay 4 kulan oo Italian Serie A ka soo muuqday 7 gool uu ku dhaliyay Milan wuxuu ka caawiyay inay horyaalka hoggaaminayaan 39 jirkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican taariikh ahaan bilaabashada markii laga hadlayo kubadda cagta dhanka horyaalka soo kale tan wuxuu barbareeyay record hadda koor isla kooxda Milan uu ka dhigay maadaama haatan Ibra uu soo galayse 6 kulan oo isku xigta Italian Serie A inuu shabaq gaarayo wuxuuna dabcan hadda koor saa sameeyay isagoo Milan u ciyaaraya sanadii 2012 soo kale tan darajadan waxa sameeyay ciyaaranka lagu magacaabo Andre Shevchenko isagoo Milan u ciyaaraya sanadii 2010 waxay ka dhigantay markii Ibrahimovic score hore u sameeyay ayuu haatan dabcan mar labaad jibinaya dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan todobaadkan markii aan fiirno iskoorada waxaa qayb ka ah Marcus Rashford oo asigana u soo gashay inuu noqdo ciyaaranka shanaad ee taariikh ahaan UEFA Champions League badal ku soo galo kaasoo hat-trick dhaliyo darajadan wuxuu ku sameeyay 27 daqiiqo gudaha kulankii Manchester United 5 gool ibra kaga badiyay kooxda RB Leipzig sidoo kale tan Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaaranka labaad ee taariikh ahaan Manchester United uu ciyaarayo kaasoo dabcan kulan uu ku soo galay UEFA Champions League hat-trick ama saddexdii dhasho waxaana dib lagu laabanayaa Febraayo 1999kii markaasna waxaa dabcan sameeyay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo Champions League kaliya ah waxa laga hadlaa guud ahaan Manchester United ciyaarahan u ciyaaray oo bedel ku soo galay hat-trick dhalasho waxa ugu dambeeyay Ole oo haatan United tababaro ah taariikhda markeed Febraayo 1999kii ama 21 sano ka hor soo kala todobaadkan iskoorada waxaa qayb ka ah Musa Keane ciyaarahan Talyaaniga dhalinyarada u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain wuxuu noqday taariikhan ciyaarankii ugu horeeyay kooxda Paris Saint-Germain iyo UEFA Champions League kulankiisa koowaad shaxda koowaad soo galay 2 gool iyo ka badan dhalasho wuxuuna iskoorkan ku sameeyay kooxda Turkishka Istanbul Basiksehir oo 2 gool ka dhashay Musa Keane todobaadkii hore dhinaca kale markii aan fiirno todobaadkan iskoorada dabcan caalamka laga diiwaan geliyay waxaa la yaabka ciwaanada qaad kooxda lagu magacaabo Dundalk naadigan Irishka waxay sameeyeen wax la yaab leh inkastoo dabcan kooxdan gool darro 3 gool ibra kala kulmeen Arsenal tartanka UEFA Europa League record noocan laga diiwaan geliyo horyaalka tartankan waxaa Europa League loo bixiyay
xilli ciyaareedkii 2019-2020 naadiga Dundalk waxay garoonka baxeen ayagoo aan hal faul gelin ama hal qalad gelin, markaa waa rikoor cusub oo tartanka UEFA Europa League ku soo kordhay kooxdan ayna soo kordhiso Irishka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan ku kabna barnaamijkeena todobaadkan, oraahyada ugu caansan ee kubadda cagta laga diiwaangeliyay waxaa markaa waad ku bilaabaynaa tababaraha hoggaamiyey kooxda RB Leipzig ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ayaa saxaafadda la hadlay ka hor kulankii Manchester United Leipzig dhexmaray ee dabcan kooxda Leipzig 5-2 looga badiyay. Macallinkan wuxuu ka hadlay aqoonta uu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer iyo xarashka uu hayo. Macallinkan wuxuu yiraahday marka koowaad Ole Gunnar Solskjaer waxaan u kici lahaa jallaafa adag, dhulkaan gelin lahaa ayuu ka dhawaajiyey ka hor intuusan dhalin goolkii taariikhiga ahaa ee sanadii 1999 kaga qaaday kooxda FC Bayern Munchen finaalihii UEFA Champions League ee Manchester United kanba ku sameysay. Weliba wuxuu leeyahay macallin Julian Nagelsmann kulankan waa daawanayay, ani aabbe ayaa isla daawanayna, wuxuuna ka dhawaajiyey aabbihiis inuu dabcan taageersanayay kooxda Manchester United maadaama aabbihiis uu taageero kooxda Borussia Mönchengladbach. Inta badan Mönchengladbach iyo sidoo kale FC Bayern Munchen waxaa ka dhexay xifaaltan soo jireen oo 7-8 ka dhexay. Saa darteed wuxuu leeyahay Julian Nagelsmann aadan kaga xumaaday Ole gool ka dhaliyay kooxda FC Bayern Munchen maadaama Munich uu la jiray macallinkan isagoo wiil yar ah oo daawado ahaa. Markaa wuxuu leeyahay aabbe habeenkaas iga guuleystay oo aad iyo aad ugu farxay koobka ee qaaday Manchester United, laakiin wuxuu leeyahay aniga ahaan haddii aan garoon ku jiri lahaa habeenkaas Ole Gunnar Solskjaer jallaaf adag aan u kici lahay si uusan goolkaas u dhalin. Markaa macallinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann aad u qoslay warbaahintana todobaadkan isaga qabsaday markii laga hadlayo waraayada ugu caansan kubadda cagta laga diiwaangeliyay. Waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Zlatan Ibrahimovic oo asagana dabcan baraha bulshada qabsaday maalmo ka hor kadib markuu ka hadlay ama uu ku diganayay Cristiano Ronaldo. Zlatan Ibrahimovic wuxuu yiraahday viruska COVID-19 wuu ila tartamay laakiin waa ka guuleystay ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay qof kasta Zlatan ma tihid ee dabcan hala tartamay xanuunkan, isku day inaad dabcan dhageystid fariimaha lagu soo diray sharciyada taxgeli bulshada ka fogaa. Sidoo kale waxay ilaataa maaskiga lagu talagalay in lagu daboolo sanka iyo wejiga si dabcan xanuunkan ay kaga guuleystiin. Marka Zlatan Ibrahimovic waxaa la sheegay oraahdan caanka uu soo dhigay baraha bulshada inuu ku diganaa saaxiibkiis Cristiano Ronaldo oo dulqaad muujin waayay intuu COVID-19 hayay. Marka Zlatan Ibrahimovic wuxuu dhahay qof kasta Zlatan oo kale ma tihide ee xanuunka hala tartamin, gurigaaga tartiib u joog, shuruucdan ilaali ayuu ka dhawaajiyay. Warkaasna wuxuu ku duray dabcan Cristiano Ronaldo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan oraahda kubadda cagta todobaadkan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka Robert Lewandowski oo weerar kaga ciyaaro kooxda FC Bayern Munchen. Wuxuu yiraahday weeraryahankan waa araga Polish, markii qof uu ka shakiyo tayada aad leedahay waxaa la sameeyay ayuu ka dhawaajiyay. Laba laab shaqada ayaa dabcan sare loo qaadaa si adag ayaa loo shaqeeyay. Si dabcan qofka maanta kaa shakiyay Brita aad dabcan shaki uu kaa qaada been oga dhig. Saa darteed Lewandowski qof walba wuxuu ku booranayaa si walba lagaaga shakiyay, dadaal badan muuji, shakiga meesha uu ka bixi doona. Waxaa kale Christian Vieri oo ka mid ah legendiyada Talyaani ugu wacsan sidoo kaletana kooxaha kala duwan usoo ciyaara sida Juventus, Inter Milan, Lazio, asigoo dabcan la hadlaya telefishinka lagu magacaabo CBC Sports wuxuu yiraahday Messi waa mucjiso oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sida taxanaha Harry Potter ee dhanka aflaanta sida weyn lagu jecel yahay heerka sare uga gaaray ayuu Messi kubadda cagta ka gaaray. Marka wuxuu leeyahay Christian Vieri haddii uu joojiyo Messi ciyaarista kubadda cagta, wuxuu yiraahday Christian Vieri TV guriga iyalo waan iska tuuri doonaa, kubadda cagtana dib dambe uma daawan doono, waxaan sameyn doonaa ayuu ka dhawaajiyay inaan daawan doono hadda kadib Netflixka ama dabcan shirkadaha sida online-ka aflaanta musaasaraadka looga daawado. Sidaa darteed Christian Vieri wuxuu leeyahay Messi kubadda cagta ku baahan, haddii aad kubadda cagta ciyaarista joojisidna dad badan ayaa darta kubadda cagta uga tagi doona ayuu Christian Vieri yiraahday. Waa oraha caan oo todobaadkan la diiwaangeliyay. Sidoo kale orahyada caanka ee todobaadkan la diiwaangeliyay waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan in daafici hore ee kooxda Manchester United Phil Neville uu la hadlay jaraa'idka caanka ee The Times wuxuuna ka hadlay halyeegii geeriyooda Nobby Stiles oo xulka Ingiriis kula guuleystay koobkii adduunka 1966 Manchester United waqti fiican kusoo qaatay. Sidoo kale United kula guuleystay koobkii ugu horeeyay oo ay qaarada Yurub ka qaadeen ama koobka horyaalada Yurub ugu horeeyay United qaadeen lixda maadkii. Haddaba Phil Neville wuxuu yiraahday Nobby Stiles wuxuu ahaa halyeeg weyn. Sidoo kale waxaan ku tilmaami karaa ayuu ka dhawaajiyay shaqsiga ugu wanaagsanaa kubadda cagta aan ku arkay, wuxuu ahaa bini aadan qalbi wanaagsan, sidoo kalena wuxuu ahaa shaqsi na soo tababaray. Sidoo kalena wuxuu yiraahday Phil Neville Nobby Stiles marnooma uusan nagu faanin guulihii uu gaaray inuu ahaa geesi Ingiriis ah oo xulka Ingiriiska u qaaday koobkii adduunka 66, inuu Manchester United koob Yurub la qaaday iyo maqaamka uu gaaray weligiis ma uusan nagu faanin, ee keliya wuxuu diiradda saari jiray siduu annaga noo hormariyo, mustaqbalkeena u toosiyo. Mar walbana wuxuu ka hadli jiray ka dhawaajiyay Nobby Stiles mustaqbalka waxa soo socdo ee wixii laga soo gudbay baastiga ahay weligiis ma uusan ku faanin ayuu ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan intaasaan ku soo celinaa todobaadkan barnaamijkan la wadaagno ku aadanaa iskooradii caalamka laga diiwaangeliyay oraahyadii caanka la diiwaangeliyay. Fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, sidoo kale like iyo share commenti kama marno, fikirkaagana ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.